agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Aadan Sheikh Cabdullaahi Muuse oo muddooyinkii u dambeeyay socdaal shaqo ku maray gobollada bariga ee Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Cargaab ee xarunta gobolka Sanaag waxaana wagaasimaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag uu kula kulmay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag waxaan ugu horeyntii ba halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag iyo waliba mas'uuliyiinta kale ee waftiga ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland guud shaqaaluhu waxa weeyaan saddex iyo afarta shaqaalaha ayaan ugu yimi anigu xafiiska waxa ku soo biiray saddex shaqo qaran ah oo mid yahay degmada Baran lamana yihiin xarunta degmada Cargaabo sidoo kale waxaan shaqaale bedel nagu soo biiray hal inan oo nagaga soo wareegay wasaaradda caafimaadka oo snaa sidoo kale sanadkan halkan ku mushahar qaadan doona waxa kaloo xaggaad marka la eego shaqaalaha kumeelgaadhka ah waxaan u joogta inan shaqaalaha kumeelgaadhka weliba aan ugu imi weeyaan intaas waa inta total good waxa weeyaan 7-4 way isku noqonayaan maca aniga oo dee sanadka ku soo wareegaya intaas waa warbixinta guud ee shaqaalaha darajooyinkooduna way kala duwan yihiin oo waa A iyo B iyo C iyo ayay isugu jiraan oo sidii gradeka caadiga ahaa dhismaha wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay mudan agaasimo guud 5 maqsin oo 3 tahay dhismihii hore ee dowladii hore ee waxa weeye la isku jiray Soomaaliya iyo 2 xafiis oo kanayn joogno uu ka mid yahay oo SDF ay dhistay ama dowladii kulmiyay kala dambeysay sidoo kale gaadiidka waxaanu joogaa xaajiyad fadhiida oo imkana halkan taalla aad indhihiina ku arki doontaan wax gaadiid oo soconaya ma lihin waxaan hayaa isdiiwaha wasaaradda beeraha ee degmada Baran wasaaradda runtii degmada kuma laha xafiis sidoo kale kuma laha wax shaqaalaha aniga unbaa ku magacaaban runtii aniga markaa tamartayda waxa qabadkayga maadaama aan shaqaala jirin waxaan u shaqeeyaa ase extension achati oo ah filiya beereed kaasoo aan beeraleyda runtii kala talino cudurada beeraha ku dhaca iyo seed selection si ay u sameyn lahaayeen iyo erosionka sidoo lagu hortegi lahaay waxyaaba noocaasaba runtii ay tabartayadu gaadhaa 2-3 qodob baan ku darayaa oo ah waxaan nahay dad jaamacadaha ka soo baxay fresh aan shaqayn waxaan rabnaa tababaro inaan helo qofku markuu uu arday yahay wixii aad theory ku soo qaadato practicalkii waxaan la rabaa in wasaaraddu naga saacido si aan gobolka ballaaran ee baaxadda weyn ee haddana dalka intiisa kale ka soo fog aan ugu shaqeyno anagu xagga tababarada ma helo waxaan u baahanahay in tababarada nala soo yara gaarsiiyo tusaale ahaan waaxdayada badbaadada ay xoo kale hadduu yimaado hargeysuu ka wada yimaadaa marka laftirkeedu in wasaaraddii guud wixii ay tiimkay wadato anaguna aan wax noogu daraan oo 2-3 qof ama waaxda badbaadada ee anaga way noo joogtaa in nala ku daro waxa weeye halkaana nala ka caawiyo runtii anigu halkan waxaan imi iyadoo 7 qof oo shaqaalaha joogaan halkan malaa markii xukuumaddii kulmiyey wad dhalatayna 12 qof bay ahaayeen soo saamahayn 12 qof maantana maxaa la leeyahay 10 qof oo shaqaalaha axmed maantana noo tirinaya alxamdulillaahi rabbil caalamiin oo waliba wada aqoonyahana oo waliba wada dhalinyara oo kartida iyo aqoon dhammaantood wadane oo maanta u diyaara inay dadkoodu u adeegaan inay shaqo qabtaan weliba iyagu ismaamulayo qaaranta iska ururinayaan doonayaan mimbar ilaa galbeed halka uu kasto gobolku yahay inay tagaan runtii waxa weeyaan waa wax ilaa aad iyo aad ilaahay loogu mahadnaqaa siduu istuu sheegay waxa diyaaray markuu sii sheegay 10 iskaashato waa dhiirigelinaan iskaashatooyinka waayo iskaashatooyinku waa furaha wax soo saarka
مركي أمد ورطو أيا وحصار مكر دا إزدو إسكاشتو إنكاس ورصابنا نسوك دي وليبو حرجين يهان وسمسة دالات قوزة إسكاشتو إنكا قول كسنات إسكاشتو إنكرا مركا حان نقضى إسكاشتو إنكو ترسان قول كوردن وحكرونا كروغة فايسين يا مانتا سانا وصعنا دلكي نمانتا وحوجر حالات أدك وعالم كيا وحق عطاها ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكونوا في المنطقه التي يمكن ان يكونوا في المنطقه التي oo hadii maanta istaago waxa uu dirro keenaya haddii kan ku badbaad karaan waxna si weyn la tan kulli maxaa waftiga la socday agaasmoogu hoggaaminayo wax weeyaa wax weeyaa waa ragii fiilka bixi jiray shaqaalaha soo noqday dhirta hoosteeda ku soo shaqeeyay agaasmoogu ayaa dhawayd wax lahayn agaasmoodaa mar walba meel baxayso miya xafiiskaaga arugaare ku qor oo kulba deegeed beeray dhaxdeed iska dig يا كل كان إن شاء الله تحسن نسيب اللي دينو أجلس ما قلت هل كي لوجا بحضو إن أما أقول تقولي هاي نوك إذا كوك تربيت كريو أما لوجا بحضو إن شغال مكان قبلنا وإذا لا شو كرا وان إذا لا وذا كرا وان بيري إذا لا فهمه سؤال شيكتين هل كا أتكسر ولا قاعد يعني هل كا مرة إنسان واحد سالا وطهي دين إنه يسبد السمين إنه وإنه مربع فروس عني مركا إن شاء الله كل بنتين إنه يتألك إنه يهينا وإنه صعنينا dowladdu way dadaalaysaa siyaasadda guud ee madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa weeye wuxuu balan qaaday in mudnaanta koowaad la siiyo wasaaradda beeraha taasina waxay noo tahay fursad kale fursad kale bay noo tahay oo haday tahay xagga dhaqaalaha maxaan ku raadaa hawlgelinta shaqaalaha haday tahay maxaan ku raadaa wax qabadka dadka laakiin inaga mas'uuliyad baa ina saaran mas'uuliyadda qof kasto inaga mid ahi waa inuu u diyaar garoobo waxyaalahan idinku nimidna wax ka mid ah inaan idin dhiirigelino waxa idinma wadno oo waxaan siinaynaa idin oran waxaan ballan qaadaynaa waa kooban yahay laakiin waxaan idin la garab joognaa inaan niyadda idin dhisno idin dhiirigelino masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121